tan iyo intii ciidamadeena qalabka sidaa ay soo afjareen isla markaana kala eriyeen maleeshiyaadkii caasimada ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaga dhawaaqay inaan dowladda jirin dalkana ayagu mas-uul ka yihiin waxaana soo gaadhayay waraaqo hambalyo iyo dhiirigelin ah oo inagu boorinaya inaynu adkaysano nabadgelyadeena iyo dowladnimadeena waraaqahaasi waxay naga soo gaadhayeen wadamo badan oo aynu saaxiib nahay gaar ahaan wadamada carabta oo markay maqleen caasimada dhexdeedii laga leeyahay dowladdu ma jirto aad u warwareen xalay ayaa wasaaraddeena arrimaha dowladdu soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhaweynayaan talooyinkii ka yimid saaxiibada caalamka uguna balbalaarinayaan sida wax u dhaceen laakiin halkan waxaan idinku yeedhay in shacabka soomaaliyeed aynu u sheegno aan la wadaagtaan in waraaqahaas ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeenna way keysiinaysay mid madow muddo aada u dheer soomaaliya iyo dowladda imaaraadka carabtu waxaa ka dhexeeyey xiriir walaaltinimo mid dhaqan iyo mid ganacsi oo weliba aada u qoto dheer xiriirka labada dal iyo labada shacab waxaa lagu tilmaami jiray walaalihii runta ahaa dadka soomaaliyeed waxay muddo dheer u hayeen dowladda imaaraadka carabta iyo shacabkeedaba qadarin aad iyo aad u weyn ilaahay ha u naxariisto sheekh zaid bin suldaan al nahyaan wuxuu ku qornaan jiray quluubta shacabka soomaaliyeed aadna way u jeclaayeen sababtoo ah weligood wax dhibaataynaya kuma samayn wax waxtaraya mooyaane iyadoo waxaasoo dhammi jiraan haddana muddooyinkii ugu dambeeyey kadib markii madaxda dowladda imaaraadka u qaabilsan arrimaha dabadu ay u dhaqmeen si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka soomaaliyeed iyo dowladdoodaba waxaa galay shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyaba waxaa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda soomaaliyeed habdhaqanadoodii dulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dowladda soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xiriirka labada dal si kasta oo loo tuhmayey oo loo tabanayey oo ay waxu muuqmuuqdeen haddana qadarinta walaalnimada iyo taariikhda iyo xiriirka ayaa dowladda ku khasbeeyey in ay ilaaliyaan wanaagga haddaba maanta waxaa dowladda imaaraad ka soo baxday warqadda aan kor kusoo sheegay midabka kale lahayd oo aan meelna ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda qaynuunka caalamiga walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka warqadda imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dor raadi ahaa dowladda ma jirto iyo warqadda dowladda imaaraadka ka timi ay isla socdaan warqadda waxaa ka muuqda in imaaraadku uu ka rabo soomaaliya inay noqoto sida yeman iyo liibiya oo kale oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac waana waxa shacabka soomaaliyeed ka feejigan yihiin sababtoo ah filimada hororka ah ee fawdada ah ummadda soomaaliyeed horey usoo daawatay mar labaadna ma rabaan inay filimada dib u daawadaan argagax iyo dowlad la-aanta warqaddan waxay shacabka soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeenay ahaa saraakiisha arrimaha dibadda imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan dibindaabyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga international lowga waxaana waqtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay-adaha ay khusayso waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas-uuliyad waxaa kaloo warqaddan ka soo baxday dowladda imaaraadka gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii sebtembar ee 2020 ee qaar ka mid a madaxdii heshiiska saxeexday isla maalmihiiba ay u safreen imaaraadka kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata mar walbana keenaya caqabado hor leh dowladda iyo shacabka soomaaliyeed waxay ka fajacsan tahay colaadda intaas leeg ay saraakiisha imaaraadka u qabaan dadka soomaaliyeed ee jecel walaalahooda imaaraatiinta dadka soomaaliyeed waxay isweydiinayaan maxay walaaladeenna ugu diidan yihiin nabadda horumarka iyo wanaagga annaguba intaa in leeg ayaanu la jecelnaa shacabka soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in hadalka maanta imaaraadku soo saaray uu yahay mid qarannimada iyo jiritaanka dalka
بابينيا وحنا مهمة تدك الصوماليين إني فهمان الله عليا ومد الصوماليين ملك استيجوبت إني فهمان وحلال دمع سيني واحد قال سكية إنه دعوه سلوا حلال عليستو دول كودة يبدو ده وحد بمر الجلي وحلاقي يا با إن تدك غرير هذان هدي ولا لدين نقول قلدمين إنكم ما كرهون عنه وما كأمسنه وينا نتشوهاني عجيب هدي ما أنت عن كأمسنه دل دن أول على هو شقيقة أوله استيد من كودي مرة صدق داري كتشرين هديش هذا بقال يا قلا لاس أي أحد كسر على جرس ongoing violence in مقدش هدو صعود أبي يدي كلي بقال بس صعود حالات مقدش هو كسر يدرس تريتوريوتي بين نقطة هو كسر يدرس Soomaaliya dawladda kama jirto way dhamaat inteeran baa loo guuray waxaan ka soo baxnay 2012kii ay rabeen inay ugu celiyaan dawlad laanta hadallada warqada ku qoran waxay xusuusiyeen markaan arkay xal hadallada ee ku jiray heestii ilaan abuun cabdi qaysa aha ku wiirsaad lahayd nolol shabeh waaye aniga wadkaygii iyo waqtigaygu galinow waynuhu idaayay waxba iyo lama tahay waxa la wax runtii warqada ku qornay la hareen ma garanay aniga wadkaygii iyo waqtigaygu galinow waynuhu idaayay waxba iyo lama tahay dagaal iyo qalalaase ayaa ka socda xamar bay dhahdeen xaalad muqdisho way ka sii daraysaa bay dhahdeen Soomaaliya dawladdu kama jirto ay dhahdeen hadii aan waxaas ka aamusno soo jawaabtu noqon mayso xigmadii carbeed ee oran jirtay asukut calaamada rida aamusku waxa lagu gartay inaad raali ka tahay waxaad ka aamustay nizar qabaanigii reer Siiriyana waa sii fogeeyay aamusko sukutka wuxuu yiri waxa weeye waa ihtiyaaj iyo wajh iyo alam waa wuxuu ku aamus haddaad ka aamusta gartaada waxay ka dhigan tahay inaad hoos u dhigtay qabkaagii iyo qiimahaagii taasna haddii aanu Soomaali nahay inaanu qabkayaga iyo qiimahayaga hoos u dhigno dhaqanna uma lihin hiddana uma lihin sinaan ayaanu dhaqan u leenahay inaanu bini'aadamka la simannahay Soomaaliya waa dal xor ah oo madax bannaan sida uu dhigaya axda qaranka midoobay United Nations Charter madax bannaanida dalna laguma baxad gudbi karo madax bannaanidu kuma xidhna dhaqaale bad iyo ballac iyo juqraafi toon dalka ugu yar ee boqolka kuna iyo ka ugu badan ee 1.5 billion kaahi according to the international law waa isku xuquuq dadku way siman yihiin nina caar ma dheera sufferings are equal and have equal sufferings all states are equal and have equal sufferings dowladda soomaaliyeed waxa ka go'an inay difaacdo madax banaanideedaas qarameed waana ka tanaasulo arrinta doorashooyinka oo warqada ku qoray waxaanu caddaynaynaa inay tahay arrin qusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimaha gudaha ee Soomaaliya mala jiro dal ogolaanaya in qof waliba ka hadlo doorashada dalkiisa dal qura oo ogolaan kara in doorashadiisu ay noqoto timir xabaal taala ma jiro sababta darteed waxaan rabnaa inaan u sheegno dhammaan dunida saaxiibada iyo wadamada aan saaxiibka ahaynba in arrinta doorashadu ay tahay arrin gudeed internal and domestic affairs waxaan uga digayaa cid kasta oo ku fikiraysa faragelin inay dib uga joogsato cidii aan wanaag iyo horumar nagala shaqeynaynin fadlan dib inagu filan farq iyo gacmaha ayaan ku haysanaa ducadu baanu dagaal kula jirnaa ee dib kale anoogu dareen haddii aanad horumarkayga iyo iftiinka dawladnimo ee noo soo baxaya ku farax gelinaynin ma samayn karno waxa ku farax gelinaya oo ah inaan istilno oo qaxno oo gumowno qofka aan farax gelinayn horumarkeena iyo dawladnimadeena maanta waxa farax gelinaya oo garanayna taana ma samayn karno oo dib uma laaban karno ugu gabagabadii walaalaheena Imaaraadku iyo warqadooda xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda iyagoo u malaynaya inaanan arkayn habdhaqankooda waxay xusuusinayaan xigmaddii Mawlana Jalaluddin Rumi ee ahayd
look at my eyes. They are small, but they say animal things. In the high, we are here, lakin, pardon, they would cheer. Allah is laying in Somalia. But there's so Korea, a sword is made of so come here. Lakin, pardon, I am no more. I knew cheer. Ugudambain, you don't have sodden Nelugusemi, and Nago Adal. iyad dad ka soo kabanaya burburiye dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xuma waxaan dawladda walaalaha ee imaaraadka ka rajaynaya inay noo fasirto hadalka gafka ku ah qaranimada iyo jiritaanka umada Soomaaliyeed khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato marhabno kelmadeeda ugu dambeysa u fiirsad marhabno in jiilasha soo socda ee carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnacag ma rabno in jiilasha soo socda ee carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnacag aad iyo aad baa u mahadsantihiin.